si weyn looga ciidayo adduunka oo dhan ayaa waxaa maanta si weyn looga ciiday magaalada boorame xarunta gobolka awdal oo ka mid ah gobollada waaweyn ee ka jira jamhuuriyadda somalilan ayaa ahayd mid ka duwan ciidii hore haddaba masjid jaamac oo ka mid a masaajidada waaweyn ee ku yaala gobolkani awdal ayaa waxa halkaasi bulshadii timid salaadul ciidul adxada kula tukaday madax ay ka mid yihiin madaxweynihii hore dalkan jamhuuriyadda somalilan mudane daahir ayaale kahin iyo wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka xanaanada xoolaha wasiirka beeraha wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta madaxda heer gobol iyo heer degmo iyagoo halkaas ay farxad ay kula qaybsadeen bulshada ku nool magaalada boorama mas-uuliyiinta oo halkaasi hadalo dhinacyo badan taaban ee u soo jeediyey bulshada kala duwane ku nool magaalada boorame xarunta gobolka awdal isla markaana dardaaran iyo hambalyo u diray ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa horumarka inaynu dhinaca ku qabsano sida aynu maanta salaada dhinacan isugu haynay isagu weynada yaalo xagga weynaya oo horumarka ayu weyso sida sida yaalo aaya madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan walaala axmed maxamed maxamuud sigaayo iyo madowgiisa madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan wulilaahi sayidici iyo madowgiisa iyo dhammaan ummadda reer somalilan meelaysa ku sugan yihiin waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa allah idinku gaarsiiyey horyaala iyo dashar iyo caafimaadka iyo horumar iyo dowladooyda oo la aqoonsado waxaan doonayaa inaan fariin karaan qandoodo dhammaan ummadda muslimiinta gaar ahaan shacabka reer somalilan gaar ahaan shacabka reer goorland ahay sanadkaa sanadkiisa farxad iyo qashaska lomaamaha idinku gaarsiiyo waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan madaxweynihiisa iyo madaxweynaha iyo madaxweynihiisa iyo madaxweynihii iyo wasaare gargaari oo iyadoo soo qaybgeliyiidan aad iyo aad baan salaamaynaa maraan bulshada ku nool magaalada boormaan kamaradan la dhex marnay ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooga ku aadan munaasabada ciidul adxada bismillahi raxmaan alxamdulilahi rabbil caalamiin maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannay ciidul adxada ama ciid carafo oo dhammaan waxaan wax nagu hambalyanaya ummadda islaamka meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa inu dharar caafimaad qab ilaahay nagu gaarsiiyo waxaan ka salaamaya walaalahayga islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan gaal ahaan u salaamaya hooyaday qaali caashe cabdino oo xashka joogta walaalahay oo qurbaha jooga cabdishaa farxaan iyo ilaahi naxdamaan iyo walaalahay aan magaalada jooganaha iyo asxaabtida inay garanay ku aanogelinay waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan aad uga hambalaynayaa dhammaan umadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan uga hambalaynayaa ciidda adxada waxaan rajaynayaa dhammaantii inuu ilahay nagu gaarsiiyo sanadka sanadkiisa farxad iyo barwaaqeyn reereyn asalaamu calaykum ciid mubaarak waxaan maanta halkan uga hambalaynayaa dhammaan ummadda muslimka meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak gaar ahaan macaamiisha shirkadda santeer ayaan uga faa'iidaystay fursadan qaaliya maanta ee waana ilaahda ciid mubaarak kulli caam waanta bikhayr si kastaba arrintu ahaatee munaasabadda ciidul adxada ayaa guud ahaanba si weyn looga ciiday degmooyinka tuulooyinka hoos yimaada gobollada awdal iyo salal waa maxamed xasan ismaaciil sheer biyare shabkadda wararka ee sublaha news magaalada boorama